markaas ilaahay taxadinaya liyakuluu min thamari wamaa camilathu aydiihim gacantoodu ma samaynaan afalaa yashkuruun may ii mahadnaqaan baa leeley ma ii mahadnaqdaan waana idin siiyey maygu mahadisaan dadkii mahad baa laga laayay ilaahayow waa mahadsantahay waa laga laayay ilaahayow mahad baa kuu sugnaatay waa dadkii waa laga laayahay waa laga laayay hadduu doonana wuu iska ceshan karaa mar kale ilaahay wuxuu yidhi aman haada aladii yarzuqukum in amsaka rizqa bal lajuu fii cutuwin wanufuur aman haada aladii waa kuma aladii yarzuqukum idin risqa siinaya oo idin quudinaya in amsaka risqahu hadduu risqigiisa iska ceshado dhul yahu wax dambe ha soo saarin hadduu yidhi oo cuntaba idin siin waayo waa kuma kan wax idin siinaya gaajaad la leecanaysaana waa baaba'aysaa laakiin ilaahay ku mahadnan maysaa cuntadii waka cabidiina waka caanaha maasha allah caana geel baa lagu leeyay caana geel shah caana geel yaana hargeysa waa burca shah caana geel wama huwa caana geel caana geel waa macay yaa kuu sameeyay caana geel allah walaysa gayru allah وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين وإن لكم في الأنعام لعبرة إذا كسقنات نسقيكم مما في بطونه وأن إذا كورا منا على وشيشا من بين فرث ودم ديك يؤوس لحدوذا لبنا بالرجسين يعانوا خالصا laga sifeeyey oo laga baraxtiray uuskii iyo dhiiggii meed ka uraysaan uus iyo dhiig midna saa'iqan lishaaribiin haye imisa litir oo caana la odhan karaa maalintii baa ilaahay dadka siiya milyoon laba milyan toban milyan mise bilyan litir baa la odhan karaa dadka o dhan dee idinkii afrikii maaha caalamko dhan adduunko dhan imise ilaahay caana siiya hadda dhibic dhibic waa dhibic hadda adduunyadoo dhan hadday isu tagaan ma samayn karaan waayo horumar iyo soo maydan yaala oo maydan warshado samaysan dhiiggii cusku soo qaato oo isku dhex daro oo caana ka soo saara carwa kaasa soo saara ma samaynaysa mana awoodaan hadda ilaahay waxba igu mahadiyo ilaahayow mahad baa kuu sugnaatay alxamdulilahi un dhaha dadkii alxamdulilah baa laga laayay liyaakuluu min thamarihi wamaa camilathu aydiihim afalaa yashkuruun subxaana aladii khalaqa alazwaaja kullaha mimaa tunbitu alardu wamin anfusihim wamimaa laa yaclamuun